filan waa ay la tahay inay xurnimo ku joogaan ciidda dalkooda hooyo kadib sanado ay sifo aan sharci ahayn ugu soo qaateen xabsiyada Liibiya. Waxaan ka nimid caasimadda Liibiya Trablus xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama ciiddaydii dalkii iyo ciiddaydii hooyaday iyo dalkay iyo dalkay. In xorriyadooda ay helaan dalkoodana dib loogu soo celiyo 79 muwaadin ee ka soo degay garoonka Aadan Cadde waxa ay ka dhalatay 29-kii Diseembar 2022 Istanbul ku dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya mudane Maxamed Yuunis Almenfi. Kulankaa oo daarnaa xoojinta iskaashiga iyo sidii ay xorriyadooda u heli lahaayeen muwaadiniinteenna ku xiran Liibiya. Horta wallaahi horta haddii aan maanta ama shucuubtada iyo dareenkay ka hadlo dalkayga aad baan ugu faraxsanahay meeshaan yimid. Soomaaliya waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantana anigu Soomaaliya ka tegayay dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaad Soomaaliyeed oo dhab aan anigu ayahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa la dalkiina waxay dhidhaan tahay majisto Soomaaliya nahan walaata ayaan leeyay. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelin lahaa. Sigana runtii walaahi naftayda xataa haddii maanta ilaahda ma jirro ma jirraya madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikirsaa in ay taariibeen ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaama ma jiro. Calankaygana waa jeclahay Soomaaliya walaata ma ka baxya Soomaaliya walaata. Waxaa si daal iyo quus aan lahayn uga socda dadaal xooggan oo dalka dib loogu soo celinayo dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ku jira jeelasha caalamka. Qorshaha baadigoobka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiban xabsiyada caalamku waxa uu qayb aan ka go'in ka yahay siyaasadda ka jawaabidda baahiyaha dadweynaha ee madaxweyne Farmaajo dalka ku soo hogaaminayay. Tan iyo Febraayo 2017 waqtiga uu hogaaminta dalka loo dhaarshay madaxweyne Farmaajo waxa uu xoogga saaray sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa dhammaanba muwaadiniinteenna ku xiran dalalka caalamka si ay qayb uga noqdaan geediga dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Mar waliba oo madaxweyne Farmaajo helo casuumaadaha madallada iyo shirarka dalalka caalamka ku lafagurayaan ajendayaasha markaasi taagan waxa uu ahmiyad gaara siinayay la kulanka hogaamiyaasha ay dalalkooda ku xiran yihiin muwaadiniinteennu si ay u helaan fursad u dhiganta tan ay haystaan muwaadiniinta kale ee dalka ku nool. Qorshahan oo dowladdu gelisay dadaal dheer iyo waxa uu soo bilowday 23 Luulyo 2017 xilligaa oo dalka dib loogu soo celiyay tiro ka mid a muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ku xirnaa dalka Itoobiya. 12-kii Diseembar 2017 waxaa sidan oo kale dalkooda loogu soo celiyay maxaabiis ku xirnaa jasiiradda Seychelles. 8-dii Maaj 2018 maalinimada Axada ayay ahayd markii dowladdu ku guulaysatay in madaarka Muqdisho ay soo cagadhigato diyaarad siday muwaadiniin badan oo ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Hindiya. Sidoo kale dalalka maxaabiista Soomaaliyeed oo ay ku xirnaayeen isla markaana lagu guulaystay in dalkooda dib loogu soo celiyo waxaa ka mid a Iiraan iyo dalka Sacuudi Arabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku howlan soo deynta maxaabiis badan oo ku jira dalal badan oo caalamka ku yaalla.